hooyo Maryan Ismaaciil Qalinle waa hooyo toddobaad ka hor uu ka gubtay hoyga ay magaalada Gabeel ay ka deganayd kadib markii la baahiyay fiidiyo muujinaya masiibada ku habsatay hooyadan oo afar caruur ah oo agoon haysata eelna u qodnayn cidna u maqnayn sidoo kale ma jiraan wax u miciina waxaa durtadiiba ka soo jawaabay dad muxsiniina oo jecel khayrka iyo kaalmada dadka la tacaalaya mawjadaha nolosha ee masiibooyinka ku habsadaan waxay maanta deeq lacaga soo gaadhsiiyeen hooyadan oo hoygu ka gubtay ee qoraxda iyo qabowga uu helka u noqotay waxaana geesta kale loo dhisay laba maqsin oo jingada dadka muxsiniinta ah ee soo gaadhsiiyey deeqdan ayaa ku kala nool daafaha dunida sida qurbaha iyo waddankaba waxayna u soo wakiisheen qaar ka mid a ururka samafalka ah ee himilo oo iyagu soo ururiyey deeqdan waana urur samafal ah oo dar ilaahay ugu midoobay in la caawiyo dadka yirtaa ee ka aradan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha runtii maanta waxaanu joognaa waa madal khayr leh oo sadaqada oo aynu uga mahad celinayna walaalihiina sadaqada la soo baxay oo aynu leenahay hooyadan Maryan Saciid Qalinle Maryanka oo baasle oo gurigan dab ka haleelay oo runtii dadka muslimiinta ah gaar ahaan Himil Action Group ay u soo gurmadeen keliya maanta hadalku wuxuu daarayay inaanu ducayno oonu dhahno halkii aad ka soo saarteen ilaahay wax khayr qaba haynagu bedelo kulli sadaqadana qiimaheega sheekh axmed nawa joogaa sheekhuna ka hadashay waxaan leenahay ilaahay waa halkaad ka soo saarteen haynagu bedelo waxaan runtii u mahadnaqaynaa jaarka Maryan oo iyadna intaa muddada uu ka gubtay intaa u dhexaysay isaguna ay sii erkiseena guriga ku nooleed gurigeedii lamid ah iyagana waanu ducaynaynaa cid kastoo hawshan ka qayb qaatay oo jacfurkow ka yahay ina waanu mahad celinaynaa maanta waa maalin jimca ah waa maalin khayriya waxaanu joognaa waa goobtii ay nooga timtay kayradaantu markaanu idda cibaado noo soo baahisay in iddo Maryan Ismaaciil Qalinle gurigu ka gubtay ee masiibadu ku dhacday walaalihii ka qayb qaatay barnaamijka dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay ajarka iyo xasanaadka ay soo bixiyeen ilaahay uga wax ka khayr badan ugu bedelo waxaanu ka guddi ahaan iclaaminay in laga qayb qaato barnaamijka khayriga ah Himil Action Group waxay u taagan tahay waa caawinta dadka danyarta iyo dadka duruufuhu gaadheen Himil Action Group waa mashaariicda dadka in loo gargaaro dadka markaa wax weeyaan markaa waxa u taagan tahay in loo gargaaro markaa wixii gargaar ay ugu tala galeen waxaanu u mahad celinaynaa uun dadkii dibadda ka soo qayb qaatay waxaanu jazaakumullaahu khayran qaylandaantii maalintii aanu idiin soo dirnay ee ahayd gurigii gubtay jawaabteedii ood si waafiyo noogu soo celiseen ayaanu maanta ayaanu ugu nimid Maryan waxaanu leenahay dhammaan muslimiinta u soo dirtay lacagaha ilaahay meel khayr qabta ayaad geliseena idinkana khayr allah idinka siiyo jazaa'i khayr idinka siiyo waxaanu leenahay Himil Action Group tan waataynu u wada dhalanay waatii inaan dadkeena baahan iyo dadkeena masaakiinta iyo ka dhibaatada iyo masiibadu ku dhacdo waa kaynu ka gargaarinay maxay ahayd maantana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin lacagaha aad soo dirteen waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahayna khayr haydin ka siiyo lacagtii waataa waa kun iyo laba boqol iyo konton dollar oo Himil Action Group soo dirtay oo hooyo Maryan soo dirtay iga gudoon idinkuna waa kaa halkii aad ugu tala gasheen wataay way ku baxday lacagta waa kun iyo waa boqol iyo shan iyo labaatan dollar dad muxsiniina ii soo diray oo koob iyo labaatan dollar boqol iyo koob iyo labaatanka dollar iyo afartaa boqol ee Somalilanka ah dad muxsiniina ayaa ii soo diray iyadana waanigaa waan guddoonsiinayaa ilaahay dadkii ii soo diray jisaaygooga meel jannada ha ka siiyo dhammaantiina waad mahadsantihiin gabagabadii hooyo Maryan Ismaaciil Qalinle hooyadu ah hooyada hoygu ka gubtay ayaa dadka muxsiniinta ah soo gaarsiiyey deeqdan waxa ilaahay uga baryaysa ah in halkay ka soo saareen deeqdan ilaahay ugu bedelo faraj khayr qaba waa Jaafar Cawl Hareri shabakada wararka ee gabila.net magaalada Gabeel.